dhawaad 18 qof oo ka mid ah Sheikh Cabdiweli cilmi yare ayaa ku geeriyooday weerar ku bilowday qarax xoogan oo saaka aroortii ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Qaraxa kadib ayaa gudaha xarunta waxaa laga maqlay rasaas xoogan oo dhex martay xirta Sheikh Cabdiweli iyo kooxii weerarka soo qaaday. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa galmudug ayaa goobta gurmad ahaan u soo gaaray. Dagaal socday ku dhawaad saacad iyo bar, waxaana xarunta gudaha kula hadlay warbaahinta taliyaha ciidanka danab iyo abaandulaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya qaybtooda isku dhafka ee magaalada Gaalkacyo. Waxaa halkan ka dhacay saakay ismidaamin qarax aad iyo aad dad shacab lala beegsaday. Wuxuu bilowday saakay waxay qaraxu sameeyeen talada sharwadayaasha ahay markay ahayd saacadda 12:00 subaxnimo. Hadda oo aan joogno 2 saac iyo bar ayaan soo afjarnay. Dhimashadooda hadda intaan aragno oon xaqiijinay waa 4, in ka badanna ina jirto waa macquul, laakiin weli meelihii dagaalku aan kula galnay maana ka raadinaynaa. Aad iyo aad baan maaragtay uga xunnahay in dad shacab ah oo degan guryahoodii ay bam lala soo aado, taasna ciidanka u taagan mar walba inay shaqo qabtaan. Haddii la joogo degmooyinka ama caasimadda, waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka danab iyo ciidanka isku dhafka ee ciidanka magaalada jooga iyo boliiska iyo nabadsugidda oo ka qayb qaatay howlgalkan si guud aan u wada galnay, aan ku soo afjarnay si aad iyo aad u wanaagsan. Hal nin oo u dambeeyo dhaawac ahaa ayaanu hayna hadda, inuu dhintana macquul weeye, laakiin hadda waa nolyahay. Khasaaraha shacabka wax badan oo dtrcob saxa ma hayno, laakiin maybe ilaa 9 qof 8 qof nala sheegaya meeshaan. Sidii taliyaha danab u sheegay, abaarsaakii 12:00 subaxnimo ayaa qarax ismiidaamina iyo weerar wada socdaa ka dhaceen. Haddee khasaarihii, khasaaro badan waa jiraa, dhimasho iyo dhaawac leh. Haddeeroo 2 saac iyo baraha lasoo afjaray, wixii khasaara ah oo shacabka xaggiisa dib baa kasoo sheegi doonaa weli, wax nooma xaqiiqaysna. Laakiin haddeerba howlgalkii lasoo afjaray ciidamada danab iyo ciidanka militariga isku dhafka ururka gurwada iyo nabadsugidda iyo booliska inta waa lawada howlqaatay shacabkiiba, haddeer ayaana lasoo afjaray. Wixii khasaara ah oo shacabka gaarana dib baa kasoo sheegayna, iyagana hadda inta aan xaqiijinay ilaa 4 dhimashaha aragno iyagii kamid ah, ninka isqarxiya ku jira. Wixii kaloo faahfaahinoo intaas dheerna dib baa kasoo sheegayna. Hadiila waa weerarkii ugu xooganaa ee ka dhaca koonfurta magaalada Gaalkacyo. Cali Cusmaan Cabdulqaadir, Telefishinka Caalamiga Star TV, magaalada Gaalkacyo.